badawadayaasha qiimaha leh ee aan waxwada xiriirka ka leenahayo ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya studiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Wararka ugu doorka roon ee aanu idin hayno ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu kula kulmay wafdi ka socda midowga Yurub kaas oo uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay joogteyn doonto duqeymaha aan kala go'a lahayn ee ay ku sameynayso xarunta madaxtooyada. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu xilkii wasaaraddaasi kala wareegay wasiirkii hore, isla saakana waxa uu sudcaal uu ku soo kala bixiyey uu ku tegay magaalada Berbera. Qodobada kale ee door kale aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Dr. Cabdi Faarax Juxa ayaa maanta waxa uu kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaaladaasi Galkacyo. Waxaa ka mid ah qodobada kale ee aanu idiin hayno dowladda ku meelgaarka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay dib u musaafirin doonto nin ajnabi ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo warar kale oo fara badan ayaanu idiin haynaa, balse qadar adeega bulshada ah inagoo dib isugu soo noqon doona. Ra'iisul wasaaraha dowladda ku meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho wafdi ka socday midowga Yurub oo Muqdisho booqasho ku tagay. Nimca Maxamed Bashiir ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaga iyo wafdi uu hoggaaminayay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ka soo baxay shir uu kaga qayb galay magaalada Galkacyo, kaasi oo looga hadlayay arrimo ku saabsan qorshe howleedka road map-ka iyo weliba qabyo qoraalka dastuurka dalka. Waxaana sidoo kale uu ra'iisul wasaaruhu ka warbixiyay kulamo uu deegaanada Puntland iyo weliba Galmudug uu kula qaatay qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanadaasi. Ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu kulanay albaabada u xirnaayeen la qaatay wafdi ka socday midowga reer Yurub. Kulankaasi oo waqti kooban socday ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa si wada jira shir jiraad u qabtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo agaasimaha guud ee midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika Nick Westcott. Waxaana ugu horeyn waxyaabihii ay labada dhinac uga hadleen kulanka saxaafadda uga warbixiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. marka waa loo yimaadeen waa sidoo kale
danka kale madaxweynaha Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa maanta ka anbabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isagoo ku sii jeeda magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq halkaasii oo uu kaga qayb geli doono shir loo qabanayo wadamada Islaamka sida uu saxaafadda u sheegay wasiirru dowlaha xafiiska madaxtooyada نمع محمد بشير صومالي جنرال مقال هذا مقدشو قدي لما قع بحي قرمتك أي وحى أي شاعيان إن أي كوغوليستين حلنتي مشاكلاتك دوانهم بكتاقنا دكاد وين إيه مقال هذا مقدشو أبساق جامع بلاك أي مركل مقدشو وركنو قصوتر مامول كاني قرمت أو كاكوبنا إسكاشتادا حوكستادا دكاد وين إيه مقال هذا مقدشو إسلام مركان أي حمنكيهين مسؤولين هوري حلال وقصو قبتي مامول كدكادا أي وحا أي شاعيين إني سنجرين شخصيات كاترسان مرغمال كدكادا أو لغف الديسينة يا شقادو دا إسلام مركان اللوحد قد بي حقوق دا أساسي إنجنير محمد عثمان عبد أوحيبن كأه قرمد أو رباهين تلها اللي يأيا شاق إن سببها شقالها عصب لوق رياهي أي تهي باهي شقا أكت مدها في سمو سعود كهولها دكدا مغديشو فلسا أي شقاليه رئيس الرسمي أولا دونان هوليه أي كها إيان دكدا وين أي مقالة مغديشو بريها عندهم بي وحاجة دي تشويش بضن ورغفري نجاها برشدة كاسو كل ماما يي إن أي جفتو أبابل لو عيرين يو شقالي هر دكده شقي كشقي لي مرمال كهاي لو عيرين يو دكده سلام كازنا لو أبو ريو شقالة عصب أو قوة طه ما ريها دكده تاسو حقيقي ما أهم جدا أنا أهرب وحن ربا أنا وعديه من لهب شدة يلاقيه هذا به إن وسن ماري هذيك الدوبين شقالة بدل هي كوي هرا أنا لعيرني شقالة هن درين كلو قر جاهي واحد هاي باهي كتيم ذيك الدا أولها ذيك الدا كسر شقالة هي هرا شقين هي أنا شغل ودي وأم ذح بنايهن وأنا وضن أيام عدك قشقشة ليسا عدك حمين ليسا عد حق إليه نحن ليسا منك من المجلس قار كمدة مرغمال كو أيقون قابتا كهاللي أيا شاقي إني آد أقوغ نعسيني هين نظام كإمك إسكاشة تدحوك ستدى تكدى مغدشة أي أما رأينا يان هولها تكدى وين إما قالة مغدشة dawaanahani ayaa waxa jiray murar xoogan oo soo kala dhaxgalay qaar ka mid ah xogsatada dakada iyo waliba maamulka sare ee dakada ka oo imika u muuqanaya in xal laga gaaray Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel magaalada Muqdisho dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay musaafirin doonto nin ajnabi ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cade ee magaalada Muqdisho nimaam Maxamed Bashiir ayaa markaa warkaasi noo haysa taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dawladda Soomaaliya General Abdullahi Gaafow Maxamuud oo shir jiraayid ku qabtay airport-ka Muqdisho ayaa sheegay in 24 saac gudahood ay dalka uga masaafurin doonaan nin ajnabi ah oo shalay ciidamada amniga ay ka qabteen airport-ka magaalada Muqdisho kaasi oo sheegay inuu transit ku ahaa Muqdisho una u socday magaalada Kismaayo waxaana taliyaha oo sharaxaad ka bixiyay qaabkii ay u qabteen ninkan ajnabiga iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin inuu yahay ayaa taliyaha waxa uu sheegay in ninkani uu watay baasaboor British ah iyo alaabo kale oo aad u fara badan ilaa iyo haddana aysan si rasmi ah u cadeyn waxyaabaha uu Soomaaliya u yimid intaga u tirayeen kul waxa dhacay shan boqol oo xajada uu wataa oo ah maxaa la xajada tahay taas arrintan la fiicnayd lakiin ninka waxa uu rabay inuu doonay inuu ku dhunto مسلمان رأي هذا رأي في سبارني
تحسنا مع فينا ما نورك حتى أسير للشغل هذا المي ما نورك حتى أذكر هذا الشيء ما نورك وتذكر قاطع درن ردو راهي تركين أنه لو أتذا كفا إليستان أما وحاسو رقلا إنه نكاري كسو حري تلكيزي ملو أدل لأي هاي الدوكا وسكالي كيس تصوماليا نسكيني كنا إن نوع عسكرية أي طيب أيام فنانية لكن واحد مسلم عدينا حتى الشباب إنه يعدينا حتى قاعدين إنه يعدينا أنكم هني باركتان دائرا سمعيني وحينا وحينا وقسوك دوننا لكن هو كساري نفر بس عزو صعب نين كان لغا قبتاي غرونك مقدشو ومقع عيسو كوشيغي ديليس كلايس إيفوتون او إزنا ورباهين تلاها اللي ايا شيغي إن دلشاهان اوكا سوجيهدو دالك بريتين لكن اوكا يمي دالك كينيا ونو سعودي مقالة كيسمايو إن كستو اوزن سر رسمي اوكا يحين وحيابا اوكا سمايو اوكا سعودي نين كان أجنبيك أو شلاي أي إذا ماذا أمانكو كاقبتين أي ربارك وين أي مقالة مقدشو كدي مركو كسو دقي ديارات كتمي دالك كينيا أي أكو حران حابسي كويا لاغ ذها أي ربارك مقدشو وحان لغو وضا إن ساعدها صوص عدا سيدا وشاقي تليها هقانك سعدالك أي جنسي ذها أي دولد الصوماليا إن دبلو وعليو دالك بريتن halkaasii oo dhalashahan uu ka soo jeedo mana caday ilaa hadda sababaha rasmiga ah ee ninkan ajnabiga ah uu ku yimid gudaha wadanka Soomaaliya iyo waxyaabaha uu doonayay inuu ka qabto Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Journal magaalada Muqdisho wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa waxa uu booqashooyin ku soo kala bixiyay oo uu ku soo wareegay iskuulka ku yaala magaalada Galkacyo isagoo uu ku galay habsami u socodka waxbarashada ee magaaladaasi Galkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug Xasan Xuseen Xasan ayaa Galkacyo warkaasi nooga soo diray kormeerkan uu sameeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Dr. Cabdi Faarax Juha ayaa waxa ku weheliyay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Ahmed Faarax waxa kale oo ku weheliyay gudoomiyaha waxbarashada degmada Galkacyo Maxamed Cabdi Faarax Garweyne iyo waliba kormeeraha guud ee waxbarashada أقبل كمدوك محمد يوسف علي وزيرك أيا كرمير كيسو وحاو كبلابي اسكول كسر اي عمر سماتر وحاونا واربحين كقاتي مركي اسكول كاسي قاري مامولها اسكول كسر اي عمر سماتر سعيد محمد حسن كدبنا وحاو وزيركو كراها اللي أرضيدا ملفقارا وحاونا اشيغي wasiirku ujeedada kormeerkiisu ay tahay in uu wax ka ogaado habsami u socodka waxbarashada iskuulka waxaana wasiirku ku dheeraaday xog waran xaga waxqabadka waxbarashada ee ka socda wasaaradda iyo waliba waxa uu wasiirku u soo jeediyay dhiirigelin ardayda dhigata iskuulka Umar Samatar markii uu dhameystay hadalkiisa ayaa wasiirku waxa uu fursad siiyay in ardaydu ay weydiiyaan wixii su'aala ah ee ay doonayaan in ay weydiiyaan wasiirka kuwaas oo uu wasiirku uga jawaabayay inta uusan ka tagin wasiirku iskuulka sare ee Umar Samatar ayaa waxa wasiirka la gudoonsiiyay shahaado sharaf oo ay bixisay hay'ad la yiraahdo Motherland oo ah hay'ad Puntland oo dhiirigelisa waxqabadka laga sameeyo gobolada Puntland waxaana wasiirka shahaadadan loogu dhiibay iskuulka Umar Samatar waxaana gudoonsiiyay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Ahmed Khalaf kadibna wasiirku waxa uu booqday iskuulka hoose dhexe ee Salaama waxaana halkaas kula hadlay wasiirku ardaydii dhiganeysay iskuulkaas sidoo kalena waxa ay ardaydu weydiiyeen su'aalo wasiirkuna uu uga jawaabayay iskuulka hoose dhexe ee Salaama ayaa ah iskuul ay dhigtaan arday badan waxaase la yaab noqotay in gabdhaha dhigta iskuulkan Salaama ay ka badan yihiin wiilasha xitaa markii la eego kala sarreynta xagga imtixaanka ay gabdhuhu kaga sarreeyaan wiilasha arrintan ayaa wasiirku waxa ay ku noqotay mid lama filaan ah aadna uu ugu farxay wasiirku waxa uuna gabdhaha ugu booriyay in ay waxbarashada kula tartamaan wiilasha ugu dambeyntiina wasiirku waxa uu booqday iskuulka hoose dhexe
iyo saraba Haaji Cali Biixi waxaana wasiirku ugu horeyn la kulmay maamulka iskuulka kaas oo uu ka qaadanayay warbixin ku saabsan sida ay u socdaan hawlaha iskuulka kadibna waxa uu fasal ugu galay wasiirku ardaydii dhiganeysay waxaana uga waramay ujeedada kormeerkiisa waxaana sidoo kale wasiirku fursad siiyay in ay su'aalo weydiiyaan ardayda gabagabadii ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Dr. Cabdi Faarax Juha waxa aanu weydiinay waxa uu dareemay inta uu ku guda jiray kormeerkiisa uu ku sameeyay ardayda dhigata iskuulada kala duwan ee ku yaala magaalada Gaalkacay iyo waliba waxa uu mustaqbalka u qorsheysan dhanka waxbarashada in uu ka qabto aan filayaa waan soo maray saaka Umar Samtuksiga sare Umar Samatar salaama oo saddex iyo Haaji Cali Biixi oo isugu jira dugsi sare dhexe iyo hoose runtii oo ah iskuullo ay dhigato tiracdu badan oo waxbarasho haddii Umar Samatar oo kale oo ilaa 1900 arday ay dhigato 2500 arday waxay dhigataa salaama iskuulkan Haaji Cali Biixina waxay dhigataa isagana 1100 iyo dheeraad arday aad u ahay baa dhigata waa tiracdu badan waana iskuulada muhiimka ah ee kamid yihiin runtii waxa iga baxay waxa ay ujeedadoodu waxay ahayd oo kuurgalka ardayda iyo iskuulka iyo dhiirigelin arinta kormeerku waa arin dhaqan ah oo isku joogta ah weeyo oo ay tahay inta ka badan in la sameeyo hadda wasiiradeedii qaar bari bay jiraan runtiina haddii ayaan mid rasmi ah sameyn doonaa bisha dhamaadkeeda markaan isu soo noqono oo tan hadda aniga waxay ahayd arimo kale aan u miyi waa ka faa'iideysanayay laakiin waxaan rabnaa kormeer rasmi ah in gobolada uu kala bixiyo ka hor intaan sanad dugsiyeedka uusan xirmin waa in ardayda la dhiirigeliyo tartanka la xoojiyo wixii caqabadaha la ogaado si rasmi ah loo sii dardaarmo ayay ahayd ujeedadu waxaan arkayna waxay ahayd runtii arrin aad u wanaagsan oo ardayda badankeeda waxaan kula kulmayay intaysan xiisadaha gelin oo waxaan ula kulmayay si wada jir ah ayaan ula hadlaynay oo aan wada hadlaynay waxaan arkay dad nool oo wax ku weydiinaya oo cabashadooda sheegaya oo isku kalsoon bay ahayd waxaan arkay waana wixii weligii baan ku arki jiray runtii oo waxaan dareemayaa inay aad iyo aad ay waxbarashada Puntland ay uga soo raynayso tayadeedu aad u sii wanaagsan tahay sanad walbana sanad ka dambeeya taa aad loo dareemayo dadaal weynna dee waxaa waday maamulka gobolka oo gudoomiyaha gobolka waxbarashada iyo gudoomiyaha degmada iyo maamulayaasha iskuulada iyo dadaal dheer ka waday baa iyaguna safarka ay ula jiray oo aan aad uga mahadcelinayo talabadan qaadi doonaa waxa weydiiyey anigu runtii waxa geedi socod dib u habayneed oo hawl ahayaan isaga jiraa oo ah in waxbarashada Puntland ay noqoto mid si xoog leh u fadhida meelahaana sanadahan xoog saari doono waxaa ka mid ah tayada waxbarashada oo awalba aynu ahayd oo rabnaa inaan isu xoojino waxaa ka mid ah inaan si wadno dadaaladii deeqaha waxbarashada oo ah qaybta ugu weyn oo dhiirigelin karta tartankaas iyo tayada waxbarashada waxaa ka mid ah inaan fariisino waxyaalaha qabiyooyinka naga ah dhinaca siyaasadda oo hadda qorshihii shan sanoolaha ahaa istaraatiijiyada ayaan dejinay siyaasadii waxbarashada ayaa dib loo eegay oo dhammaan la horgeynin doonaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka haddii aad leedmo oo iyadoo sharci noqon doonto dhammaan si qoto dheer looga dooday waxaan xoojinaynaa runtii wasaaradda waxbarashada Puntland maanta beesha caalamka iyo soomaaliduba gudaheeda waxay u aqoonsan tahay inay tahay institution ama hay-ad tusaale ah waa loo arkaa taasna waa dareenka aad helaysid marka aad la kulantid cid kasta dibad iyo gudaba soomaali iyo shisheeyaba xasan xuseen xasan soomaali jornaal Gaalkacyo magaalada Buurama ayaa waxaa lagu xusay sanad guradii labaad ee ka soo wareegtay naadiga bandhigga cilmiga iyo caqliga oo ay ku midoobeen dhalinyaro reer Buurama ah oo aqoonyahanno ah Cabdifataax Maxamed ayaa warkaasi Buurama nooga soo diray habeenimadii xalay Buurama waxaa ka dhacday munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii naadiga bandhigga cilmiga iyo caqliga ee Buurama waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulayaasha shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ee gobolka Nabadal ganacsato culimaawdiin arday waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buurama madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha naadiga bandhigga cilmiga iyo caqliga ee Buurama mudane Maxamed Cumar Cusmaan waxa uuna
كده راضي مرحلة ذي كلا دونا أو صامر نادجن. هذا الكوكبات هو أساساً يبدو بريد حلمي عمل وحوليا. كرقاليس وعيجا قولي وعيجا دينيدي وعيجا أبوز مادجا أدلت وعبرتي بها مشهد. وين هذا الكوكبات هو أساساً يبدو بريد حلمي عمل وكوليس يكون أنت تكتب قوات أقرس في قرار أو أرحوة وعبرشت قوتها. وين هي؟ أنا أقصد حال أو ساعين هاي الذين بديك عند يعقوب وحول ساعين داود فقر كارثة بس ما يقول نايا كوني هذا داود فقر تاني لو بهي يرين الإسلام داود فقر كارثة تاسو سهل أيسين بانيان بانيان أقوم بروك الوجفة وحاسنا مدرشم كهله حجية الدولة هوسي بورما مدن محمد عبد حاش حمري وحاولنا أمهد عدي أساسياش نادي جبندجا علم جي عقل جي بورما جنا عصت علماء الدين يقيبه كلا دوانا أو مدرشم كسو قب جلي أو يبنا جب جبدي مناسبة هذلك جيدي أي وحاي كده رادي نحمي دو نادي جن أولي هاي بوشنا جارهان أقوي هندا سكر يقبل كان سكستبارنتوا نادي جبندجا علم جي عقل جي بورما كديسن waxaa soo qabtay bandhigyo kala duwan oo ku qabteen gudaha magaalada Boorama waxaana naadigan gabagabadii munaasabadan shahaadooyin gudoonsiyay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolkan iyo shirkado ka shaqeeya adeegyada bulshada oo ka howlgala gudaha magaalada Boorama Cabdi Fatax Ahmed Somali Channel magaalada Boorama wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland Cabdi Asiis Maxamed Samaale ayaa waxa uu dhawaan la wareegay xilkaasi oo loo magacaabay saaki ayaa waxa uu ku soo kala bixiyay booqasho laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay magaalada Birbira goobaha uu soo kormeeray wasiirku ayaa waxa ka mid ah customka iyo dekedda Birbira xarunta cashuuraha biriga iyo meelo kale Maxamed Cabdullaahi soo fariistay ayaa Birbira warkaasi nooga soo diray wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdi Asiis Maxamed Sabaale ayaa socdaal ka disa subaxnimadii hore saaka ku yimid magaalada Birbira isagoo wasiirku kormeeray laamaha wasaaradda maaliyadda ee magaalada Birbira waxana ka mid ahaa goobaha uu saaka kormeeray customka dekedda magaalada Birbira xarunta cashuuraha bariga ee Birbira waxana goobaha uu kormeeray wasiirka maaliyaddu warbixin ka siinayay maamulayaasha wasaaradda maaliyadda goobaha uu jooga Cabdi Asiis Maxamed Sabaale wasiirka maaliyadda ayaa socdaalkiisa ugu waramay warbaahinta oo ku macneeyay kormeer uu kormeerayo goobaha dakhli urinta ee gobolka Saaxil isagoo socdaalkiisa ka hadlayna waxa uu yiri Allahu Akbar Allahu Akbar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh safar kan maanta ku yimid gobolka Saaxil gaar ahaan magaalada Birbira waxaan runtii safar la xiriiray kormeerka iyo kormeerka howlaha qaranka ee gobolka gaar ahaan howlaha saxaaska ku sameeyay wasaaradda maaliyadda lixdii iyo rubuc baan soo galay magaalada anagoo ka bilownay kistanka magaalada Birbira iyo guud ahaan baan goobta kale shaqada dekedda kormeerkaygaas runtii waa mid kaliisa oo aanan u sii sheegin hadoodeenada gobolka noogteeda noogu talagalay inaan ku galasay howlaha iyo shaqadu socoto si aad iyo aad u wanaagsan ayaa noogu dhacday waan la kulanay gaasmidii waxa ka samada Birbira si wanaagsan baan noogu kulantay wixii howlaha ay naga dhexeeyey aanu u sheegaraynay ula kulanay si farxad lana runtii way noogu dhacday dabagalka iyo hubinta shaqada ka socota gobolku sida oo kale qaybta cashuuraha bixiya iyo dekedda iyo maareeyaha dekedda ayaan dhammaantood la kulanay dhammaan baana runtii wayna farxad gelisay maruu wasiirku ka jawaabayay su'aal laga weydiiyey qaybo ka mid ah badeecadaha ka soo dega dekedda oo uu ka mid yahay sharaabka la cabo oo ayaamaha la sheegay in cashuurtii lagu cashuuri jiray markii uu wasiirka maaliyadda ahaa Maxamed Xaashi hadda hoos loo dhigay ayaa waxa uu wasiir Soomaali kaga jawaabay sidan wax kamaan dibinay ku waran kordhinay runtii waa la kordhiyay waxa la dhinay kulban u qaadnay laakiin kulbaankan u qaadnay midaan ka wada tashanay dadka hawshaqada naga dhaxayso gaar ahaan dadka tujarta ah iyaga laftoodu runtii dalka wax badan yacni usoo kordhinaya matashaan ka helanay buu ahaa qiimihii cashuurtaasi ahayd kulbaan u qaadnay laakiin
ساسلا مدا ونقض كرقاد يقلفتو ذا ايتم كله شركو كبن عيني انو متخانا اسلا اقني انو ادي ادو زال دهاني ايقا تان اسلا اقني انو قوان كودا قادني وحن رجين انا رمتي عشورها رقيقا ذا ذاتك حسودة تيا وقو ودالكينو كشاقي دالكنن يعني كابيش النقالة هي وحا رمتي نقالة لان دكسو قلوي ساسلا اجلقيت socdaalkan uu wasiirka cusub ee maaliyadu ku yimid magaalada Berbera ayaa noqonaya socdaalkiisi ugu horeeyay ee uu ku yimaado kastamada ugu dakhliga badan dalka ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay telefishanka caalamiga ee Somali Channel magaalada Berbera. Chiefka ama odayga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dawladda ama wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku qabtay shir jiraa'id magaalada Nairobi. waxa uu kaga hadlayay oo kaga codsanayay dawladda ku meelgaarka ah inay soo dadajiso magacaabida safiirka South Africa u fadhintoona arrimaha Soomaaliya taasoo ay keentay biiri iyadoo dhibaatooyin farabadan ay dadka Soomaaliyeed ku haystaan wadankaasi Koonfurta Afrika oo bulsho badan oo Soomaali ah oo ganacsata iyo waxbarata intaba ay joogto Aluula Nur Aluula ayaa warkaasi magaalada Nairobi nooga diyaariyay Abdi Hussein Gas oo ku magac dheer Abdi Mahad ahna chief ka dalka South Africa u jooga dadka Soomaalida ah ayaa markii hore u tacsiyay madaxweynihii dalka Soomaaliya marxuun Cabdullaahi Yuusuf Ahmed waxaan tacsi u dirayaa dhamaan eheladii iyo qaraabadii iyo awlaadii uu ka tagay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Ahmed waxaan uga tacsiyeynayaa dhamaan bulshada Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magaca bulshada Soomaaliyeed ee South Africa ahna chiefka Soomaaliyeed ee South Africa Abdimahad ayaa dawladda ku meelgaarka ah ee Soomaaliya waxa uu ku codsaday in dalka South Africa loo magacaabo safiir u dooda xuquuqda dadka Soomaalida ah kuwaas oo maalinba maalinta ka dambeysa lagu takrifalayo hantidooda iyo waliba nafsadooda inta kadib muddo waqti bilo ka hor ayaan dawladda Soomaaliya waxaan kala hadlay sidii ay wax uga qaban lahayd dawladda Soomaaliya farabadan oo kamid aan kala hadlay sidii ay wax uga qaban lahayd dibabka ka jira dalka South Africa sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed ee South Africa ku dhaqan dibab farabadan ayaa ku haysta dibkaas oo iska sii siyaadaya iskana socda saacad kasta iyo minute kastana qof Soomaaliyeed ama lagu waxyeelayo ama lagu dhaco ama lagu aflagaadeeyo waan ugu hambalyeynayaa horumarka dawladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee ah inay u dirto wasiirka arrimaha dibadda si uu u soo saxiixdo inay isdhaafsadaan diblomaasiyiin laakiin waxaan jeclaan lahaa in arinta la dardar geliyo insha Allah ta'ala dadka Soomaaliyeed ee meesha ku dhaqan waa dad ka kooban bulshada Soomaaliyeed Aluula Nur Aluula Somali Channel Nairobi Beeraleyda ku dhaqan tuulooyinka ku teedsan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka codsadeen in lala soo gaaro gargaar degdeg ah iyagoo warsaday hay'adaha in lala soo gaaro gargaarkaasi kadib markii ay baeen dalagyadii ay beerteen sanadkan Ismaan Aadan Arays ayaa Beledweyne warkaasi nooga soo diray Xaaladda qoysaska beeraleyda ah ayaa mid sii xumaanaysa kadib markii ay sheegeen in ay si wanaagsan ugu soo gooyeen dalagyadii ay dhigteen oo dadkii iyo dunyadu ay soo food saartay dhibaato aad u xun oo sababtay roob yaraanta iyo abaartii kulsii horeysay ku dhufatay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan socdaalka aan ku tagay tuulooyinka Baaslaawe iyo Dheeriyo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada waxa maanta shir weyn isugu yimi bartamaha magaalada badan aqoonyahanada odayaasha iyo isimada gobolkaasi iyaga oo yiri waxa uu shirkan ku saabsan yahay inaannu uga hadalno masiirka dadka reer badhaneed iyo waxa mustaqbalkooda uu noqon doono Absaaq Cali Bilbil ayaa badan warkaasi nooga soo diray magaalada badan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacay shir weyn kaas oo lagu baaqiyay in beesha warsangeli ay yeelato shir ay kaga tashanayaan aayahooda haddaba shir weynahan ayaa wuxuu ka dhacay bartamaha magaalada badan waxaana shir weynahan ka soo qayb galay uqaal isimo aqoonyahanno siyaasiyiin iyo dhalinyaro shirkan ballaaran ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan waxaana ugu horreyntii ka hadlay Garaad Saalax Garaad Cali Shire oo ka mid ah waxgaradka ugu waaweyn gobolka Sanaag wuxuuna yiri bambax baynu nahay ilaahay baynu bambax nahay mid qarannimo iyo mid raxmadeed iyo mid aakhireed bambax baynu nahay iyo mid soomaaliyeba
إلى أي نور سكوب بدلو ولماذا سنوات بيكو جوجي تكلف إيوه عذاب إيوه غرقان صومالي بين إلهي كسار وبين مضحنا وأننا لنا نيسين يقول حدان تينا ودان شرعية ودان ورسقلين لراحو وحي داريسة وإن لا داريسة وبوحي وبرينا كحيقنا وحي ما بدأ وذاقنا إيوه وحي مدارسنا بين النبذك شروعان لصو قادم وحي مكدو عيسانينا جمع خير مرسنجرينا ولغا سارو خير هبل مرسنجرينو خير هبل كبحا اما الصومالي كبحا خير هبلين لكبحو ايه لغا محاد دانا تاسين وورتا الهي كاريكي سيدوك انا وحامد اشان كهضي عاقل عبد الله عبد ابراهيم وحن هذا الذي سيكمدها اساقا كتاليا اساقا ديغسيا الهي بمبيحيسا وحنوسو بحلي بريد الهي وحنور راعا ونور راعا وحي ياهي وانو الهي لك عشرين توفيق يتلون اكسل ومدى من دقد الدكتا انو قران ما يوسنقلي قران ما يوهير هبل ومدى من دقد الدكتا انا يمسير كيدا كتا شكو انا يقدو يدبت باي سنتي ما هدو انا يسيدا امدو ياهي نقوتو بانو يسوكو صوبحنا يوميشوني مرة يلينه وحن ليه ومر لبعض كنا قنايا ومدة مدة قدت دبت يجود بقى هنا يسوت ما طبعا وباقينا وحن وباقينا مسير كنا كتشر يسوق على وده هذا شنو هنا هنا يا وحكاها لي حنا عادوا تربل وحنا كم ذها عصير فارح بلا كان الحسن جامع دود أقول إياها النوع جبانيس إيو محمد حسي محمد قاعر قبل قبلي أياه وحا أخذك تليفون كالشركة كقيم قاطي حلي بانا عاش أحمد عبد الله وقص غندالك كينيا عاصمة مديسة نيروبي وحا كالون مدى شكاها لي أيوب إبراهيم فيني وكمد السياسيين تغير ماخر وحنا هذا الذي سيكمد ها بدا ما ملغو الله بدا هاري رودين كتشرة لبدا محاي كيالين مسير كين قدها سمحاي كيالين هنطي تاكس وشكيين حقي أي مدقد لهيد إن هالجيس على جو استعمالي إن جرو على جو استعمالي وما كرسونه ووحد لسمري إن بدن بعلى سمري سهام بدن باندير سنين بدل سهام دوجد ميانو دير سنة وعلى جو خسارين وحنلي شيء جيا لن تعرفوا مكاني هنا مدقد لن تيار قفوا مكاني بتشو مدقد تبدي يدل وحيس لا سوق عادين إنه مسير كينا كتشتو إنت مسير كينا إي آيه هذا كتشنا إيسو هاول كلو أي قل إيسو إسكو تشبع ميشة تالا إن شاء الله وقفلو با إنت كلو واحد قيار سيسا ورسن قلو ورسن دفعن قول عظيم مسان جسع إنسا ما إيسك بين جسم الله إيا بس هاي مدير إنا جوه هدان هدى حد سرينا isku soo wada duubo waxa shirkan soo xiray garaad saalax garaad cali shire waxana lagu baaqay shirweyne ay isugu yimaadaan beelweynta warsingeli muddo dhow abdirsaaq cali bilbil telefishinka caalamiga somali channel magaalada baran iyadoo uu wali ka furan yahay buugii tacsida ee madaxweynihii hore ee soomaaliya abdullahi yuusuf axmed safaaradda soomaalidu ay ku leedahay wadanka kenya magaalada nairobi ayaa waxaa maanta tacsi soo gaarsiiyay halkaasii safiirada burundi jabuuti iyo suudaan sidoo kalena waxaa soo gaarsiiyay madaxweynaha galmudug maxamed axmed caalin warkaasi waxaa noo haya ibraahim maxamuud jaamac iyadoo ay weli ka socoto safaaradda soomaaliya ee waddanka kenya buugga tacsida ee madaxweynihii hore ee soomaaliya marxuun cabdulaahi yuusuf axmed ayaa maanta waxaa ummadda soomaaliyeed u tacsiyeeyay safaaradaha waddamada jabuuti burundi suudaan iyo weliba mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha galmudug colonel calim waxaa soo dhaweynta waftigaasi si weyn uga qayb qaatay safiirka soomaaliya dalka kenya maxamed cali americo bismillahirrahmaanirrahiim maanta waxaa safaaradda noogu yimid inuu saxiixo buugga tacsiida madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf axmed ilaahay ha u naxariisto madaxweynaha maamulka galmudug rofesor caalin iyo waxa kale nala joogo asagana rofesor ibraahim ibi oo xildhibaan iyo wasaaradda kuxigeenka iyo wasiir soo ahaan jiray marka waxaan hadda siinayaa marka hore iyo cabdisaaq cabdicasiis asaga naga soo qayb galay iyo idrus marka hore waxaan siinayaa madaxweynaha maamulka galmudug caalin inuu
wixii tacsiya iyo kiina markaa mudane abdullahi yusuf ahmed madaxweynihii hore ee soomaaliya oo dhawaan geeriyooday waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto jannadii firdowsan ilaahay ha geeyo wixii ehel iyo qaraabo iyo soomaali oo dhanna ilaahay samir ha ka siiyo anagu kulley waxa weeye reer mudug ayaa ahayn gal mudug marka isaga soomaali oo dhanna madaxweyne u ahaa gaarna hadda mudug waa looga xusayay waa laga tabayaa marka ilaahay ha u naxariistaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeedna ilaahay samir iyo ana ka siiyo bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun madaxweyne cabdullaahi yuusuf ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdows ka waraabiyo dhammaan eheladii qaraabadii ee ugu horeyso marwada marwaxaawo iyo ilmaha inuu ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo intii la soo shaqaysay intii la soo nooleed intii aqoon ula iyo intaan aqoon u lahaynna waxaan runtii uga baryaynaa ilaahay subxaanah wa tacaala inuu sabar iyo iimaan ka siiyo maanta oo kaleeto marka runtii la rabo qofka bini aadamka in la dareensiiyo in lagu kala baxo qofka mar hadduu dhinto oo adduun ka tago aakhira aado waxyaabaha aada loogu baahanya waxa waaye in loo duceeyo in la cafiyo oo ilaahay loo baryo subxaanah wa tacaala in jannadii firdowsu ka waraabiyo ilaahay inuu kitaabkiisa gacanta midi ka siiyo inuu ilaahay ku xiriiriyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam nabigeena maxamed ahaa annagana aan mar walba wixii kuleeta jirjiray iyo calool xumo iyo khilaaf iyo wax kasoo jiray ee meesha ku istaagto qof kastana uu u qaato in ay saas dhab ka tahay qof walbana uu ilaahay u baryo subxaanah wa tacaala inuu mataqaanaa marxuumkaas maanta naga hormaray nin walbana waa dhimanayaa taa in la ogaado waaye nin walbaa la dhimanayaa qofna haddii la dhimanayana waxaa habboon in la cafiyo waxaan halkan maanta safaaradda soomaalida ku taala nairobi gudaheeda tacsi uga dirayaa dhammaan soomaali weyn meel kastoo ay joogaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa miyi iyo magaalo oan ugu tacsiyeynayo geeridii ku timi madaxweyneheennii cabdullaahi yuusuf axmed waxaan tacsi gaara u dirayaa xigtadii iyo heladii uka geeriyooday waxaan leeyahay isagana ilaahay janeer ramaasiyo jina firdusa ka waraabiyo innagana samar iyo maalaya ka siiyo safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ayaa ah safaaradda koowaad ee bulshada soomaaliyeed u qabata adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin ibraahim maxamuud jaamac somali journal nairobi guddiga dhismaha ee garoonka caalamiga ah ee magaalada caabudu aqa ayaa waxa uu maantay ku qabtay shir uu ku faahfaahinayo meesha iyo xaaladaha ay dhismahaasi u marayo ay ku qabteen hoteelka ducaale ee magaalada caabudu aqa maxamed salaad maxamed ayaa warkaasi caabudu aqa nooga soo diray kulan looga hadlayo dardargelinta dhismaha ayroboorka cusub ee magaalada cabdiwaaq ayaa waxa uu maantay ka dhacay hoteel ducaale ee magaaladaasi kulankan oo ah mid ay soo agaasibeen xubnaha guddiga dhismaha ayroboorka oo ka kooban 15 xubnood kuwaasoo iskugu jira ganacsato aqoonyahan qurbajoog iyo culimaudiin kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha cusub ee degmada cabdiwaaq kaasoo hadda ku jira feyskiisii labaad dhismaha garoonkan cusub ayaa waxaa feyskiisii hore iska kaashaday ganacsatada magaalada iyo hay-adda ICRC xaafiiskeeda degmada tan cabdiwaaq waxaana sidoo kale feyskan labaad iska kaashaday dowladda iyo ganacsatada deegaanka waxaana dhinaca kala jira gabdho ku dhaqan magaalada brigham ee waddanka ingiriiska kuwaasoo noqday gabdhihii ugu horreeyey ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ee gacan ka qaata dhismaha garoonkan cusub ee ay yeelanayso magaalada cabdiwaaq garoonkan ayaa ah mid aad u baaxad weyn isla markaasna ku ay ku baxayso lacag aad u fara badan kaasoo lagu wado inuu noqdo garoonka ugu caalamisan guud ahaan gobolkan galgaduud guddiga dhismaha garoonka ayaa kulankoodan maantay uga hadlay waxyaabo fara badan kuwaasoo ku aadan habsami u socoshada shaqada ayroboorka ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay sheekh macali nuur xirsi siyaad oo ka mid ah guddiga dhismaha garoonka isla markaasna ah iimaanka masjidka weyn ee degmada cabdiwaaqmaasi anfacahum linnaas bii nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka waxaa ugu khayr badan kii dadka ugu anfac badan oo dadka anfaca marka dadkiinaan magacyadiina waa la sheegi doonaa gabdhaha iyo maarata dadka muxsiniinta
oo hadii la furo yahay garoonka aan rameen ka soo qayb qaataan hadaba qawaaysa waa wax aan baa umada dhamuule waxaana waa sadaqa jaariya oo socaysa weligeed oo hadii la furo yahay inta garoonkaas u dhisan yahay oo la isticmaalayo marka naftiina iyo hadii maalkiina geliya waxaa kale oo hadalla kooban halkaas ka soo jeediyay Muqtar Macalin Xuseen iyo Reysal oo qorone oo ka tirsan guddiga Airborka waxaana ay ku bilaabeen hadalladooda sidan sidoo kale waxaa u maadnaqaynaa gabdhaha magaalada Birmingham jooga gabdhahaas oo soo ururiyey lacag $5,500 gaariga kuna soo ururiyey Airborka noqdayna qoladii koowaad oo kale gurmad noo soo fadhiso gurmadkii koowaad gabdhahaas waan u mahadnaqaynaa waan u tahayeynaa waxaan ogaanahay dadaalkiina halkii ka sii wada magacyadoodana waan u sheegi doonaa waxaa sheegaysaa Reysal qorane Abshir oo cosna jira gabdhaha gabdhaha soo taageeray Airborka gabdhaha magacyadooda haddaan shasheego Aamina Maxamed Jaanba ah Xabiibo Cabdulaahi Dhowele Sahra Faarax Taamad Faadumo Cali Qurxan Xaliime Aadan Guud Kartuun Aadan Cali iyo Maxamuud Farabeer Xaliimo Maxamed Dowlow Uubo Maxamed gabdhahaas aad iyo aad ayaan ku maqlaynaynaa waa mahadsan yihiin xag Allah siiyo ugu dambeyntiina Xawa Shaxbulle ayaa waxa ay si gaar ah ugu mahad celisay gabdhaha degan magaalada Birmingham kuwaasoo qayb ka qaatay dhismaha garoonka waxaana ay sidoo kale codsi u jeedisay guud ahaan jaaliyadda dibadda ee ka soo jeeda deegaankan in ay kaalintooda ku aadan ka qaataan dhismaha garoonka cusub ee ay yeelanayso magaalada Cabdiwaaq salaam ballaaran oo sharaf la soo gudbinayaa gabdhaha meesha sare bashar iyo turuxa xumarooda oo halkaan muxuu ahay sagaalka xumarooda oo halkaan loogu soo diray lacagta maata Airborka loogu soo diray gabdhahaas waxaanu leenahay ilaahay subxaana casaa wajalle ilaahay inuu ka abaalmariyo adduun iyo aakhira ayaan maxay ilaahay uga baryaynaa waxaan ka codsanaynaa weli dadaalkii meesha inay ka wadaan maxamed salaad maxamed soomaali jenaal Cabdiwaaq xarakada al-shabaab ayaa waxa ay ku hanjabtay ama ay tiri waxa aanu joogtayn doonaa weerarada aanu ku hayno xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya Cabdisaaq Jaamac ayaa balaak ayaa noqotay shabarkaasi noogu haya waa kan kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ee xarakada shabaab al-mujaahidiin Shii Maxamed Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlayay ayaa ku hanjabay inay joogtayn doonaan duqeymaha ay ku hayaan xarunta madaxtooyada filla Soomaaliya oo tiro dhowr habeen oo hore ah ay ka dhaceen duqeymo iyadoo uu gudoomiyuhu faahfaahiyay sababaha ka dambeeyay duqeymaha ay la bartilmaameedsadaan xarunta madaxtooyada duqeyntaas golaha meesha loo yaqaano meesha madaxtooyada oo kufriga uu saldhiga ah arrintaas horta runtii waxyaabaha ugu wacan waxa weeye meeshaani waa meesha kufrigu ama gaalada saldhiga ah oo kugu yaalin oo shirqoolka ay ka wareegaan ay ka maleegaan oo muslimiinta ay ka weeraraan oo wax allaaley waxa dib ah laga maleego weeye waa meesha ay ku tashanayaan meesha siyaasadooda ay ka wadaan weeye waa meesha caalamka oo dhan ay isha ku hayaan weeye annagu marka waxaanu go'aansanay meesha noocaas ah oo hoygooda inaanu burburino ayaanu go'aansanay si kufrigu u burburo si ujeedooyinkoodii ay ka lahaayeen meeshaas ay u fashilato si ayna u gaarin hadafta ay lahaayeen arrintaana waa lagu guuleystay asbuucii ugu dambeeyay oo keliya asbuucii ugu dambeeyay 4 jeer la weeraray ugu yaraan insha allah weerarka waa ku socon doonaa waana la joogtayn doonaa waxayna tagi doontaa marka dambe beentii ay sheegayeen oranayeen waxaanu qabsanay wilaayada Banaadir aan qabsanay gobolladan u soconaa waa sii guureynaa arrinta noocaas inayna waxba ka jirin oo dagaalku uu ka soconayo meeshii keliya weligood ay ku faanahayeen dhanka kale gudoomiyaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay ciidamadoodu gacanta ku soo dhigeen sargaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah qaar fara badan oo gacanta lagu soo dhigay qaasani sarkaal ah oo sarkaal sare oo BS ka mid ah ninka markii la wareystay wuxuu sheegay in hal nimo ka mid ah hal maal oo keligeeda 4 qof oo muslimiinta ka mid ah oo gaalada u geeyay oo gacan geliyay
asagoo oranaya qof kasta ka mid ah muslimiinta ninkaa muslim mujaahida waaye asagoo oranaya si markaas uga helo shilimaadka markaa uu doonayo waxaan rabaa dadkaas noocaasa oo jawaasiista oo gaalada u soo arka u sahmiya inaanu u gudbinno marka koowaad inay ogaadaan in iyaguna aynan badbaadaynin sida walaa saaxiibadoodba gacanta loogu dhigay in iyagana gacanta muslimiintu ay gaari doonto maray noqotaba weli ma jiraan wax wara oo ku aadan sargaalkani ay sheegeen xarakada shabaab inay gacanta ku dhigeen oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda dowladda ku meel gaarka ah ee soomaaliya cabdirasaaq jaamic cilmi balaag somali channel magaalada muqdisho hay-adaha lanqeyrta casa ayaa waxa ay bilaabeen biyo dhaamin ay ka samaynayaan guud ahaanba gobolka cayn kadib markii biyo la-aan badan ay soo food saartay cayn iyo degmooyinka hoos yimaada waxaa bilowday xilli ay biyihii qiimahii lagu gadan jiray cirka isku shareereen markaa ayay hay-adda lanqeyrta cas waxay bilowday in ay biyo gaarsiiso dhulka ku teedsan cali doctor ayaa waxa uu buu hodle warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray hay-adda lanqeyrta cas ee caalamiga ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICRC ayaa ololo ballaaran oo biyo dhaamina waxay ka bilowday degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaada gobolka cayn iyadoo kaashanaysa volunteerka bisha cas ee magaalada buuhoodle maanta ayay hay-addu waxay kasii wadaa buuhoodle ololo ballaaran oo biyo dhaamina maalmahan ay ka waday gobolka cayn waxaana somali channel laga warbixiyey biyo dhaamintan ay ka wadaan guud ahaanba gobolka cayn saynab cabdiraxmaan calawaash oo ka mid a saraakiisha hay-adda lanqeyrta cas sidoo kale halka waxaa ka hadlay cabdirasaaq caladurhaan oo ka mid a volunteerka bisha cas ee gobolka cayn waxaan ka soo bilownay qaybta i d b camka ama qolada kasoo qaxday koonfur ay degan yihiin baan kasoo bilownay waxaan soo galnay xaafadahan magaalada oo aan u garanay inay yihiin danyartii xaafadan waxay magaalada kasoo go-an tahay in distance xoogaan la eday kasoo go-an tahay xaafadahan aan u garanay inay ugu baahi badan yihiin iyada oo aan odhan karo baahida biyo la-aanta magaalada buuhoodle way ka siman tahay ilaa magaalada dhexdeeda ilaa koonayaasheeda ilaa i d bgu bay siman yihiin aan odhan karo haddana waxa weeyaan dee ma wada hayno fan ama gacan mar keliya wada gaadha magaalada dhan bay wada hadaqisa si tartiib tartiib aan jecelahay inaan u soconno maalinba xaafadaanu u galno weli xaafaddii aanu ka soo bilownay maxaan ku dhahday i d bga ilaa maxaan ku dhahay boorle aan hadda marayno iyo baliga buuhoodle ayaanu ka bixi laanahay insha allah bidmillah waxaan rajaynaynaa inaan wadi doonno haddii ilaah yaalo intii muddo ilaahay ka ogolaado aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaa kale oo qorshaha noogu jirta oo aan biyodhaaminta ka wadna ayadana tuulooyin badan oo ku xeeran magaalada qararooyin ay ka mid yihiin xamar lagu xidh docol xale dandan meesha lala goonle baliyaal bilaalo sarmaantuke maxaa ku dhallaamo cune xaafada tulaboole ayaanu joognaa maanta oo bishu ay tahay 8 waxaynu bilownay shaqada 5-kii tuulooyinka deegaanka buuhoodle oo hadda abdixariirkani insha allah waana wadi doona waxaa wadayl abaarta inuu ama kala qayb qaataa ururka bisha cas iyo ururka ICRC oo ay wakiil u tahay labadooda isku xirkooda saynab cabdiraxmaan cabdibaash waxaanu ugu talagalay inaan dadka dhibaatada laga qaybsado ee dhadhaantaanu diray ku yimaadeen way mahadsan yihiin waxyaabo kale way kula socdaan waxaan codsanaynaa wixii idin yimaada inaad si wanaagsan u qaybsataan oo qaylo la-aana hay-addan bisha cas ee biyaha noo keentay lanqeyrta cas xaafaddana waxaa la yidhahdaa tuulaboodley marka hay-addan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa biyahan ay noo shubtay ilaa shalayna iyo daraa howlaha way ku jireen maanta unbaan rashankeegu noqotay inayna soo gaaraan bosashinkii aan biyaha kumarkay keenay lanqeyrta cas waa mahadsan yihiin 95% bay mahadsan yihiin raabkana waa naga ba-ay mid badan ilaah waa naga hadlinaya saaka qoyaan halka afgooldhaq gurgayga inaysan oolin rabbi baa iga hadlinaya ugu dambeyntiina ololahan ballaaran ee biyo dhaaminta hay-adda ICRC ay ka bilowday gobolka cayn waxay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaanba gobolka cayn ay ka jiraan baahi dhinaca biyaha iyo cidhiidhi dhinaca deegaanka soo foo saartay manaha markii koowaad iyo markii labaad ee hay-adda ICRC ay olola ballaaran oo biyo dhaamin ay ka bilowdo gobolka cayn sidoo kalena hay-adda horey waxay ugu deeqday dadka ku dhaqan gobolka cayn ee tuulooyinka hoos imaada raashin aad u tiro badan dadkaasi la gaarsiiyey dadka ku dhaqan guud ahaanba gobolka cayn waxaana sidoo kale dad hay-addu ay taakulaysaa cisbitaalka dhexe ee magaalada buuhoodle oo isu dirto shaqaalo iyo daawooyin xilligeeda lagu jiro dagaalada bulshada deegaanka ayaana iminka aad uga mahad celiyay hay-adda ICRC ee ololahan biyo dhaaminta ay ka bilowday gobolka cayn cali cismaan isbacala dhagtar telefishka caalamiga ee somali channel magaalada buuhoodle xarunta gobolka cayn
سلطان كجود إبل يرضى الصومالي لان سلطان عبد الرحمن أحمد محمود أيامان توحوا شر جرائد كقبتي مجال ببورما وحوا شركي سن جرائد سلطان كجود إبل يرضى الصومالي لان وجو رمي حال ظها الشقل الآن إيه كتاجن جودها الصومالي لان جارهان بل يرضى وحونا سلطان كجود إبل يرضى الصومالي لان سلطان عبد الرحمن أحمد محمود كعد صبي حكومة الصومالي لان جارهان مدحوين أحمد محمد محمود سيلايو إنه شق عبور سمايو دل يرضى كقلا في رسن جودها الصومالي لان سلاو جهر تجو إني دل يرضى سي التهريبان دلش شيء أما نفتو ذا يهليجان وحنا هذا الذي سكمي بها مدر مدحوين واحد هاي نوين وسياسية واحد هاي نوين واحد جردة واحد هاي نوين قويهنا واحد هاي نوين دغريهنا أيضا يتسجرتو واحد عضي رئيس الرئيس الصومالي لان دمان تود بوحة شرتا إن أي يو أقويهنا أو تشامعيه دلك وحفصو برتي majority 90% في يهين لا عمل تاسينا اي صوبتي ان ويل في بسو تبعي امها او حيال بدايس ويديو نكي ارضي اها امدود بدو حسو برينا مكا هو اي شقو وحي صوب اي ساينو ونجي انو نقلادو سياسة دا قردون اما افكار تكردون انا راضي ايو تاسي اي جرتو وحيال بدو ايو كايما يا حالة دا درتي وحد عضي ان اي تهريبان حتى أقويها كي. هذه ذلك هاي نيو تشريش كيس عصب تهريبا من دقتين بذا باي ماني. تحسين واحد كان ساعة. وحيا رب ضمن أني قلت لك إنه كوينو. حاجة ما حيه إني أنا يشيل كعصب ما كان كار. وحلا هم مدرن مذا حويني. وحلو بحية. هذه قا قلت هذه خبرة هذا نقول في دينيا. إن أضو حنا لقى بطو. شعب كوا حلقى بطو. هذه ذو حلقى بطو. أقويها كوا حلقى بطو. مش هذا قيبيه كردونا هذا قيب سوي ساعة. عدكم جينا وطقتي من طيب. أفكار تودي لو تقتل ده. إن هذه أن تاسيك قدو الله ضرب معك له كان عصت هذا. كان عصت هذا هيبسو مالا. واحد لو قفر يا إنا يقول هذا هيبسو مالا لما أنت تود ما قشكو سميستان. قبر خستان واحد عام فيه قبر خستان لو بتحكي لي واحد جاها عام فيه هاي. يدا أو 90% لا سينا يو بريونا تيجا بنا يرتب. واحد براتي يكون كلاي كان دوم. كان عصت هذا وأود كل يوم بدني ما تهدي أنا هيك هرسوم مالن يروا هنا أقوس بقى هنا بيش عالم كايس سلاد رتين واحد يرتاح مدح ويني واحد يرتاح قناع سلاد قيني كلا ديون هدي أنت هدر خيادة تبيد تايم إن وده خس سلاد بقى أم مال قشدان تذكر حكسو كرديان ذلك هو حقوق بطال ومدود بدباديان عبد الفتاح أحمد صومالي تشانل مجال دبورنا حلي او سعانيو اسمها مسجد كوين ايه دقمد قرعيل ايا وحا تشيرا قربتشوك سوين اوغا قيب قادان ايا اسمها مسجد كاسي او سيحب سميع اوغا سعودا مقالة قرعيل عبدالغادر حسن يوسف ايا قرعيل وركاس نوغا صدري هل كان مسجد كجامعي دقمد قرعيل اي قبل كاقل قدود وحاونا مسجد كان يهي ميد وليسي سعانيا اسمه سا غار كمدا قرب جوك تسوماليات كون والدال كدبي ديسا ايا كاقب قادان ايا اسمها مسجد كا كدمرك ايكا داودان تلفزيون كعالمي سومالي جنرال حلمة بلاوي السياد وحاي كمي تهي قرب جوك تسوماليات كون والودين كنغريس كا وحاينا كود داق العقايد وقاريسا ليح بغول دولار قد ديقا اسمها مسجد كا يا كور بحينا يا اسمها مسجد كا يا داقاها سو قاري يوغان اوغا مهد عليي سومالي جنرال كالنت اللي حادي وكي استي اسمها مسجد كان رنتي ماشا ما انت وجدان أن تحجوجنا وحواي مسجد كيوينا الجامعة ها الدقمة البرعال أنا مسجد الجلجود مركب أنت اللي جوين مساجد إنه قبيلة وذو جدًا رنتي وحوب بعيا هاي وحقبش الدق دقايو بعيا هاي إلى هنا يدي القرآن كأي حديث النبي عليه الصلاة والسلام وحقو عدي قف في المسجد لسه أما وحقو درس ذاهي إلهي كنا ذا وحقو قد سبيت بو إلهي وقد سابو جلهذي مركب حنوع وحن عطسنا هنا أما أنا سو جيدين هنا ذاتك خير كجعل هذه ذلك الجوعان يا هذه دبده الجوعان بقى هنا كقريب قاتان مسس كوين أو ما رأيتي ما أنت ضيع تركي سو صعبه كنتي وحنو ما هذا علينا هنا ذات مركان كور وحنا سو جرسية أو كنتي أنت سو جرسية قريب كم هذا برضه كنتي وحاء كقريب قاتك ديان ذاتك الجوعة ومجال هذا الدجن دقمة الجرعال يدافع ذاتك الجوعة ويكقريب قاتان علماء ودينك وضياشة قدقة قلوة البوايكة قيب قاداته يوينك قبضها لما ويكة قيب قاتين وحاك الله مقالا قيب قاتة خير بدان الله سيئو داد بدان ومارتي دبدا العاكة صدري رنتي وحاك ميدا ونسيقارة وحصينا قبض اللي يراهدو حليمو لبلاوة سياد
oo aad arkaysan sibirkan hadda halkan kaga muuqanayo hortiisa hortiina ayay soo ayay lacagtii laga bixiyay soo dhiibtay qadarkii soo dhiibtay markii hore wuxuu ahaay $600 ayuu ahaay dollarka Mareykanka markii laga soo bixiyay sibir la iga bixiyay ayay tiri calaakiis waxa lagu soo gaday $12 $12 markii 600 loo qaybso waxay noqonaysaa konton kiis bay noqonaysaa waxa kamid dadka aad maarto TV yalka aad maarto ula shaqeeyay masjidkan weyn masjid jaamaca oo in cable TV ya kamida kuntii waxa uu qabtay shaqo aan maarto la maleyn karin haddana waxaan codsanaynaa inuu siil laba jibaaro oo uu gudbiyo waxa kale oo kamida Somali General ayaa kamida kuntii ayadana waxay qabtay waxaan la maleyn karin ayada ayaa baahisa ayada ayaa dadka u sheegta Sheikh Cabdikariim Maxamed Warsame waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Gurceel waxa uuna ka warbixinayaa taa kulanka dhismaha masaajida iyo muhiimadda uu leedahay bulshada Islaamka ee qofka macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay caamira bayd oo baydadka Ilaahay kamida subhanahu wa ta'ala masaajida waxa caamira cida iimaan laga helay ba caamirtay Ilaahay leeyahay subhanahu wa ta'ala taamirkaas la caamirahay ama bil cibaadada inuu yahay cibaado lagu caamiro dhismihiisa hadaan bal la dhismin meel hada la caamiraba la arki maayo oo hada sidaan oo kala markuu yahay dadka caamiro oo macnaha gaarsiiya heer lagu cibaadeysan karo oo lagu ictikaafi karo lagu tukan karo gaarsiiya waa dadka caamiray waliba meesha ugu weyn qaati way marka sida awgeed sida hada sheekhi iga horeeyay uu sheegay xadiis nabiga waxa sallallahu alayhi wasallam macniisu yahay qofka dhisa bayt banallahu baytan fil janna ilaahay guri buu uga dhisayaa jannada dhexdeeda marka maanta waa guri adduunyo oo aad adduunyada korkeeda ka dhistay laakiin aakhiro waa guri jannada kamid ah oo waxa fiha ma tashti al-anfus wa taladu al-a'yun wa antum fiha khalidun guri waxaa lagugu amaarinayaa lagugu bedelanayaa wax kasto oo nafir rabota ku sugan Cabdiqadir Xasan Yuusuf Somali General guri taliyaha saldhiga booliska ee magaalada Buurama ayaa waxa uu sheegay in saakay waa birigii dil loogu geystay nin da'dhaxad ah magaalada Buurama Cabdifitaax Axmed ayaa warkaasi markale Buurama nooga soo diray aroornimadii hore ee saakay gudaha Buurama waxa ka dhacay dil qofrayga loogu geystay xaafada Seberiya ku taala bariga magaalada Buurama qofkan dilkiisa waxa loo adeegsaday tooray ama mindi sida uu xaqiijiyay taliyaha saldhiga bariga ee magaalada Buurama taliye Cabil Abiib waxa uuna falanqeeyay dilkan qaabka uu dhacay xalay dhacday afaara markay ahayd saacadda salaadii subax shantii iyo ruur meelaha ayaa waxa ka dhacay in salaadda subax tagay oo ma inuu weyno magaciisa hadana sheekh Rusiya diidan ku leeyahay saaka markaan soo qabanay ayaa nin wadada uu galay oo aadu iskiisu aanu yaraan garsanayn ayaa uu buu ku dhuftay oo shii markaa uu ku dhuftay markuu kala yaraa dhibay oo ay toori uu iska soo jaray uu sitay markaa halkaa uu u jeedo geliyay marlabaad kuma celin sidii bay naftu kaga boodday Waa in markii la noo sheegay sababta uu ka hawl galay oo soo qabanay oo ay gurigiisa baan u tagnay waxaan ku wareejinay CID-da sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa halka uu dilkan ka dhacay ayaa waxay iyaguna ka warameen qaabka uu dilkan u dhacay markii aan salaadii ka baxnay jamci baan idhi warday hawshaasi hawlu yaani maaratay la fudaysan kara maahine aynu maaratay bal meesha aynu tagno aniga jamacadii baa israacnay qaar ka mid ah meeshii baan markaa tagnay waxaan tagnay meeshii markaa waan yar baahu balbalbaahu oo in yani maaratay si aan u ogaano bal aan u helo qofkan wax gaarsiyo odayga yar baahan idhi markaa anaa waan bayray iyo dhowr kale halkaan meeshii u baynay baan meesha wax madow baan ka arkaya waan ku socday anaa u horreeyay waan arkay meedkii asoo eegtid waanu kala dhacay la weydiiyay asoo eegtid baan idhi markaan maxaan ku ilaadaa aqoolo badan boo maxaan ku masaajidka uuna hortay uu sheegay ayaa maxaan ku ilaadaa ku kulanay meedkiida markaa halkan baan ku arkay Cabdifataax Axmed Somali Channel magaalada Buurama warar wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa intaas nooga eeg tan iyo intaan warkan oo kale dib ugu kulmi doono aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel studio labaad ee magaalada Nairobi ayaa idinkaga tageynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh